Welcome to another video. asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan waa anigu ah walaalkiin saaxiibkiin wax kastaba everything idin ah walaalkiin Moha Abdi Ibrahim Moha Sido family halkaad nagala socotaan waa channelkeena Moha Sido waxaan ka codsan haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqato channelkeena inaad subscribe noo saarto sidoo kale video haddii uu ku cajabiyana inaad like noo saarto sii share garayso aad gaarsiiso asxaabtaada inta aad gaarsiiso aad la sii wadaagto maanta waxaa idin wadaa wax yar oo aan TikTok ku soo arkay oo aad iyo aad iga cajabiyay waxaan ka codsan haddii aad danaynayso in aan si fiican u taabtaabto arrinka faato waxa aan rabo inaan dhagaha ku shubo ama kuu sheego ama aan jeclaystay inaan asxaabteyda oo dhan wadaago koobkaaga shaah inaad soo qaadato marka ugu horeyso inaad soo dhawaato kursi inaad kusoo fariisato soo dhawaato aniga kursiga xataa waa kasoo kaca maanta wax kala ku fadhiya laakiin wiilasheyga waa only private studio oo dhan ama private iska aliya Black Studio family maanta waxaa soo arkay oo aad iyo aad u yaabiyay TikTok barta TikTok ee dhalinyarada ku badan tahay ku soo arkay filimka arday qayb yar oo kamid ah oo la soo jaray oo wiil raabar ah oo heesaha raabka qaadi jiray oo marxata shan buu hees la soo qaaday oo Cabdul Rasaas la yiraahdo waa kuwara mehed ma heesta hadda taas fiican ma xasuusto laakiin wiil adiga raaba dhankaas fanka iyo raabka naga soo galay iyo waxaa meeshan sida soo tartiisiyay gabar actrice ka ah filimka arday bal isla fiirina marka gabadhan yarta ah waxay wiilkan waxa lagu tartan ayagu markay filimka jiraan si caadi ah tartamayeen laakiin waxa tartan soo challenge gareeyay dhalinyarada iska challenge gareeyay isku keenkay dumarka iyo ragga markii la joogo dhanka waxbarashada waliba Soomaalida markii la yiraahdo kee wadan jacayl inkastoo wadanka la wada jecel dumar rag oo sakaleynaa haddana markii xigmadda la yiraahdo xigmadaha wadan jacaylka dadka uga soo maaxay kee ku fiican wali soo yiri marka masal filimka aan daawanay dhankaas noo raayo xaggaas waxba ma jiraan mucaarad cidlaha iska noqonaa ka soo gudub marka waxaa la yiri fasalka marka mudiir waa taqaanaa macallimadii marka waxay dhahday yaa ma taqaanaa qof walba waxaan rabaa wixii ku jiro qof walba wixii uu yaqaano oo ku jiro inuu noo qaado Cabdul Rasaas oo soo booday qoftaan qof timiya ma fahmin jawiga Jabuuti macaan ma fahmin bal asla fiirsana marka asaa koor gabadhan yaan koor dhicin waa iska fududaa marka yaan koor dhicin gabadhan waxay qaaday Xaliimo Qaliif Magool ay ku luqaysay oo axtaa ay ku hanatay bilado sharaf ay ku hanatay oo hooyay Afrika ay huruudoy iskoolaadka nagu soo bari jiray marka bal asla fiirino gabadhan wiilkan adigana waxaa noogu socdaa qaybta hoose ee commentiga wixii fikirka dhaafan gabadhan wiilka ayaa ku fiican imaamada siiyay dhankoosii commentiga noogu socday bal aan ku hormarno part 1 Cabdul Rasaas ku hormarayna sida macallimad maya ma fahmin aniga heesaas okay adigu istaag waxaad fahanto ee taqaano ee fahmi kartay jiilkaaga noo sheegsan anagu noo fahano okay abusta iga dhacday ma fahmin waxa weyn ma arkeen ma fahmin waa maqle murankooda dadkan turki miya jawiga Jabuuti macaan jabkiyo kistamiya kaas wajigiisa ila arag cabsi waayo oh my god si kastoo aad Cabdul Rasaas wuu raabay ninka weyn oo fanka soo gudiraadkiisa soo qaatay Sharma Boy Cabdul Rasaas ka sarana bal isla fiirina Cabdul Rasaas aadkiisa waa aragnay bal gabadh qaaraamiga markaan oo kale aan waa markaan dhigi jirin cimaamada u saari jiray qaaraamiga bal noogu tuur adigan Hey Afrika hurudoy ado ku heriye hurudoy aliyadadi hurudoy hadba'unay hurudoy ahamala sara hurudoy halisisa yahoga aminaya dulilama ila kacabloyina iga timaadaan oo marka uu jiraniga ودنا اسكان محتوى وطن تعال هذا وطن جعشة وحكا عطسنا إلى فيديو هلا يقرأسو عشان يقرأسو واطا مركا waxaa marka la yaab ah dhalinyarada sanadkan jirto in ay u badan yihiin dhankaas iyo waxyaabaha miyuuga ah boobka heesaha boobka inay u badan yihiin inaysan qeyradii wadaninimo iyo wadan jacaylkii iyo ma aqaano inaysan yacni ku abowsanayn oo haddii aan maanta xitaa wax ka weydiiso dhahdo bal maxaa ka taqaanaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed ee hore 1980 waxaa iska soo jira ma aqaan
kuwa ugu roon Cabdiqaadir Sanka wixii ka dambeeyay la fool iyo meelahaas iyo farxi fiska iyo kuwa ugu roon kuwaas ay yaqaanaan oo ugu odaysan marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa rabaa inaan fariin meeshan dhex marsiiyo waxaan leeyahay dhalinyaro dalkiina iyo dadkiina inaad barataan waa wax aad u muhiim ah sidoo kale inaad murtida maashaan waa wax aad u muhiim ah sababtoo waxaan Afrikaanka kale oo dhan kaga duwanahay waa luqadda iyo mataqaanaa iyo murtida iyo madadaalada iyo mataqaanaa Ilaahay heybada uu nasiiyay talantiga nagu qarsoon iyo sidoo kale waxa la yiraahdo diinta marka Ilaahay baa horta ku mahadleh oo diinta islaamkana nagu soo sidoo kalena luqadan aadka u macaan oo mataqaanaa margiga hormaba meesha loo jiidmaysan nasiiyay marka waxaa idin kula talinaa kor hoos inaad aad ugu dhigdaataan dhaqankiina iyo diinna iyo soo jireen haatina uu yaashiina macnaha wada idin faraya waxaa idin dhiilaa dhalinyarada saga ciyaarana si kastoo ay tahay waxaan leeyahay asxaabta intaan ku kulmi doono muuqaal kan oo kale waa aad xiiso badan sidaas iyo assalaamu calaykum intaan dhammaan barnaamijkan soo xirin waxaa idin sheega YouTube ka inaan waxaa u maleysay inaan ka caabisay maalin kasta video soo geliyo sababtoo ah wax daawado ma leh YouTube ka hore lagu yaqaanayna waa xogaha ciladii waxba ku yimaadeen oo views ka fiican lahaa oo la daawan jiray oo dadku ay ku xirnaayeen laakiin kan waxaan dartaan furay kan asxaabtii hore linkii waxba hadda u diri lahaay ma asay dhanba gacanta kuma haayo oo mataqaanaa hadda kaas intaan video soo geliyo kan linkiisa soo dhigaa xataa kaas ma bahayo fariin kuma jiro oo cilad waxba isdaba maro private hadda aan rabin inta ka sheego si kastoo aad waxaad leeyahay YouTube kan soo kiciya haddii aad kan soo kicisaan kii hore meesha uu maray email ka fiican aan geysaan anigana maalin kasta waxaa soo geli doonaa video hada igu adkaato sababtoo ah video naftiisa shaqo rabaa in la duubo rabaa in la edit gareeyo rabaa in mawduuc la qoro loo soo fikiro la waxa dadkan waa iska fahansantiin inta badan intiina badan xataa aniga waa idin darasana update-ka jeceshay marka yaana waxba idinku daana hadalka marada video inuu sii dheeraado editkiisa xataa gabaasoo sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu